marka maamulka abi een eritrea ma hayo suudaan ma hayo soomaaliya ma hayo jibuuti ma hayo een go'doon wuxuu galay meel cudla xilli marka dadka soomaalida deegaanka fikirka aan qabo ay tahay in ay maamulka etiopiya ka jiro fashilmay ay nabad wax uga cunaanan anigu aaminsanahay laakiin xilligii colaad wax looga raadi lahaay anigu ma qabo inay deegaanku maanta soomaalidu ay abi dagaal kale ay la galaan sababtoo abi waa dead man walking ahmaara waa soo ku baareyday digre ayagaaba ismaamula eritrea waa aragtay oo awal gadaal ka riixay hadda ayagaaba duulaan ku soo ah soomaaliya farac dilaha looga hayaa marka deegaanka soomaalidu barwaaqadooda ha iska ruuqeen nabadooda ha cuneen dhismihii laga fuli jiray etoobiyada kale maanta ha laga dhisto anuu fakarkaasaan qabaa guddoomiye marka deegaanka ka hadlaydo waayahay hadda diyaargaroobada aan leenahay waxa weeye dadku way jiifaan qoladii canshuuraha aada u dhacaysa finaaskii magaalada jigjiga baabuurkii rereer oo dhan way dhacayaan ma garatay xoolihii xataa baadiyaha laga keenaya bay leeyin waa kontrabaan baahi weyn baa jirta marka xoolihii ciidankooda yay u gurayaan maafaantay marka taasaan diyaargarowga waxaan leenahay dadku waa inay codkooda isku difaacaan waa inay diyaargaroobaan waxaa weye wax kastaa dhici karaa haddii ay dhisaba maxaara soo gasho diyaargarowna una jirin waa dhibaateynteeda leeg saasaan yaan u bilownay brogramkan inta haddaan ka gudubno siyaasadda aad baa loola socotaa etoobiya luuqadeedana aad baad u taqaanaa xaggee wax maraya nin saaxiibkeena ku jire maxamed nagu dar lahayd soo dhow mudane ahaa xamse yarkan hadda barwaaqada ka sheekeynayo barwaaqadu meel ay taallo anagu manaan arkin dadkuna gaajo u dhinteen waxoogaagii maaragtay ganacsigiina already finance baa loo soo diray haddana assignmenti baaba loo dirayo jigjigana haraa lahoos geeyo gobolka faafan oo dhan meel heblaaye ka dhaca annagii oo maskaxda laga mashquulinaya meeshay wax la sugo ma yaallo saa u fadfadhina inta qoomiyad kale ay noo timaado meeshii hadda nagu qabsato waa jugjug meeshii hadda joog waa in laga diyaar garoobo waa in jibhado la sameeyey weeye oo dhinac lagaga bilaabo taladaas waa fiican tahay sababtoo ah anigu waxaoga markii burhaanu juula uu imaaday deegaanka inuu yidhi calankana ha la bedelo haddii laguran yahay magaca deegaankana ha la bedelo arrimaha etoobiya marka soomaalida laga urinayaa horta dadka anigu waxaan leeyahay isdhigannina laakiin ninkan waxa weeye waraabo luka jaban waaye saasaan anigu aaminsanahay marka deegaanku si kastoo oo gudaheeda maamulka uga jiro mustafa cagjar uu maamulka abi axmed b b uu ku daaban yahay haddana soomaalida dhexdeeda yaysan dhibaata ka dhex dhicin maamulka abi axmed halala dagaalamo anigu waa qabaa laakiin dadka soomaalida ah wixii federaalka laga soo qaato inay isku qabsadaan aadan uga soo horjeeda taasaa uga harnay marka arrinta ay weydiido gudaha etoobiya niyahow waa ogsoon tahayo deegaanka axmaaradii faano waxay qabsadeen deegaano badan sida waa ogtahayo dagaalada waqooyiga gojaam ka socday iyo koonfurta wallo shalay dagaal culus ah wuxuu ka dhacay xuduudda alfashaqa gobolkan oo ciidamo saldhig kule saddex guuto ah oo e n d f ama makalakiya saraawiidka ay shalay weerareen ciidamadii faano iyagoo dhaawac xoog la gaarsiiyey ciidankii etoobiya oo iyagu saddex guuto ahaayo deganaa deegaankaas marka hadda faahfaahino badan oo waa xadka sudaan alfashaq haa xadka suudaan waaye meesha dagaalkaasi uu ka dhacay oo weliba ciidamo gurmadaho etoobiya ka socdaa la geeyey oo markii kuwii hore lasoo jabiyey oo deegaanadii ay deganaayeen saldhigyadii qaarkood qaybo laga qabsaday marka axmaaradu halkaasna dagaal way ka wadaan dhinaca kalena marka la fiiriyo deegaanka shawa roobid ama shawa soon la isku yiraa ama dhinacaas galbeedka gojaam gobolka wallo waa ogsoon tahay ciidamo boqolaal gaaraya haddaysan kumanaan ahayn oo taliyaha ciidamada ahmeertu nin la yidhaaho ka tirsan galbeedka wallo ah ammaanduule dagaal meesha ka wada marka axmaaradu faano in
أي أربوش كلية كتيران أو ديغان ندا ENDF تو أي جوغان أي قبصدان أي حد كو تلاتيران أربوش كوا كسوا بحان قبل كوا قعانتي كوا ديغي ربان إذا ما بضانو أبي أحمد وليها وحال أبابولا لما مالين كور أو درونيس ديارة ذا يديارة ذا كلا يعلم افنتريا مدافير القوابطة أبي أحمد وحيد وحان دقال رغال عدي سان قاضية ما دام قول قعانتي ذو كبه ربو مركا تاسع للسوقة سيدان وربحنت كوها يا أبي أحمد وسأبابولا وحو ربا قبل كا ميلاها يا أحمارة سوقة لين فانو إن دبلوغة قبصدو سيدي او سميي بلوت كورو كلا مركا ميلي لتاقي دون تموغ انتاس نوا انتاس ديغان كا قبل كا تقريغان واكسون تا قلافة كتيرو ننكي والا عيدي قتاجو ريدا هاي دبرسيون قبر مكايل يحول فديسا أسفة ننكلي رادو قتاجو يو جنرال تسرقان يو ninka lagu magacaabta dhasa warada iyo adu waa la kala koofur iyo qoyiga loo kala baxay nimanka reer qoyiga oo TPLF ah oo kasoo horjeeda maamulkan gataajo reeda oo reer koofur waxa la yiri deegaankaaga raayaba gacanta kuma haydide maxaad abi axmed noogu dhiibe asagu wuxuu aaminsan yahay tigreega melbourne waaqahan u wada ethiopia wax la qaybsanayna dagaalkaan iska dhaafno hubkaan iska dhigno kuwaan la waxay aaminsan yihiin inaysan Ethiopia isu dhiibin Eritrea ay la heshiiyaan Abiy Ahmed dagaal wax uga cunaan Getachew Reda marka Tigreego intooda badan waa uga shiru tagay waa lagu buuqay aqsumu tagay si xun ah loogu galay marka deegaanka hadda ciidamada TDF ta ahaayo deegaanka xoreeyay oo labada dhinac waxa aan ku mowqif ahayn hadda dhinaca depression ay soo aadeen gabadha Makail marka gataajona waaba la ciiriyeba gataajo waxa uu haystaa ciidamo oo deegaanka raaya uu kala yimid iyo dhowr tigre ah oo asaga ku hayb ah marka nimanka reer qoyigu way qabsadeen waxayna ku dhawaaqeen ciidamadoodu inayba maamulaan bog oo gobolka tigre wax ENDF ama Makalaki Asrawid inisin joogin waraysigii marka qaybtii labaad oo lagu wareysanayo Ibrahimo Juula ina dhageysteen kala maqaan aan wuxuu yiri waxa waxa soo qaayay waxa ahaayeen isla tigreega ma ahayn wax dhibaato ah ciidamadii NDF ay u geysteen marka taasna gaashaanka ku dhufteen arrimaha Itoobiyana kulli waa la socotaa arrimuhu halkaas ay marayaan waa yahay marka Getachew Reda ma wuxuu noqday wuxuu ku milmay xagga Abi Ahmed maamulkiisa ها Getachew Reda وحا او ربي انو ابي احمد كاي بيو تي بي الاف عصوب او دورشو اتو بيو كاقب قادتا او قد يو دورشو دو ايا قونسان تاي لانا هوس جيو قرورة دا كلو حسبية دا كتير اتو بيو قوليا هان ريو قويقا او دبرسيون تي بي الاف تانا قاشان كي كلو فتان وحي يلا دانو دورشو تيبي على فدا يقال إذا ما شفتوا تضعات السنة كبر أنا سوجرني مركا لعج يتقالوا سوق عتيق تاجو ريدا وحول ربع مركا إنه لدق على مو قليان روقي أو رير شراء يدعنا كسوجر دبريسيون ما خلنا هذا دعنا تقرا اسميه واي مركا أود هذا واحد إسكال نمكان نكان لذا تاجونا وحول كدابين ياي أبي أحمد واكي جييبة دبريسيون أسرع عد سبقي تعدى سورة داسا جي نيكي اللي يراه دو أسافة تعدى أسافة قتاجو أساقا جي تعدى سورة دا كل أد سورة جي بلد جيس يسوسيي ماركي لا لابتين وحو ربا مشروع أبي أحمد إنو كقضو شيسكي بريتوريا إن ديانك الرأي اللي قوة ريتيو إرتريو لغا سارة قبلك ماركي وحي واسع وايين وها اللي يراه موح سعوتي أما نغتك ها وسعلي من الله يا صقر سودو أنا محاد لخبيرة إن لتش وأربعة يكتب يكون تخصصي مركع مو سؤال دو يدينس رأي بان ما يدني الرأي بان قبى أنا بقول سؤال مو يدين يو رأي بان قبى سودا يو إنك استون أنا يقول ده أنا حوال بدن هين لكن نيتوبيان أنا هايو أدو يقان نيتوبيان
ماذا إثيوبيا؟ أنا إثيوبيا كواحد ساس كله هي كم هو هذا؟ أنا قلت كده. سؤال وكان ده إثيوبيا مرايم كله. أنا حمسو أنا هلا كوشة يعني اللي يلا موت أو أحمر هذا أكتيفيستياش كم إذا أو تيك توك عنك أو أول ليا أن أحمر هذا إني أبي حمد الله تعاشو بام هبين ده هو حاوقو على تيك توك مركا سؤال ويديه وانكو على تقني السجى مركا فكر كاوحو أمسين يا هاي إثيوبيا جرتا إني أحمر ما مشو أنت كلانا أيه هذا جنيا وساحب وانين أغلب بدن وانين سومالي ذا جعل تتكلا أطباء هنتاي واي لكن some Somalis they claim that they are Ethiopians when they need to get something from Ethiopia. Ethiopia ذا مركز وحلقة بسنة إذا Ethiopia نبذا هذا Somali إنا تذكرته معنا it gives like Ethiopia ذو وحي أمسين Somali إنا يسن Ethiopia بأهم بقى annaguna waa aaminsanahay waxa marka waqti isii marka waxa fikirkayga marka ku soo dhawaanay intaas dib mala way waynu isfahanaan maleeyna hadda een marka fikirka waxa intaan hadda daawanayay live intaan daawanayay ujeedada ama barnaamijkan wuxuu ku saleysan yahay een abaabul inaynu dadkeena abaabulo oo in dalkeena difaacna ayuu ku saleysan yahay barnaamijkani xalayna waan daawanayay oo meenan ii suurta gelin aan soo galo een marka een hab keen u difaacan kara dhulkeena waxaan u difaacan kara een hadda koor qoraal baan u diray Hamse oo taxi message baan ugu diray muxuu ah messenger kan uga diray een nasiib wanaag maana ka helin jawaab marka waqti yar baan rabaa inaan ka faa'iideysto een waxa jira een wadankeena een maxaan ku raahdaayay meela aan loo baahnayn in magacaan loogu yeero ayaa loogu yeeraa magacaana Soomaaliye baa loogu yeeraa meelaha qaar marka meelaha anuu xitaa dadka degan waan intaan gaarsiin kari waan gaarsiiyay waxaan idin dalbo baa lagu jiraa Ethiopia dalbalaarsine wada koo horta waa in la bedelo magaca goobtaas ee loogu yeero sababtoo ah anuu luqadaan qaanaa meel qabidaarkeed ku talaan qaanaa magaceeda hadii aad u ogolaatay xitaa waan sheegi karaa meelahaas meel seegteed ku talaan qaanaa meel daaqada dhexeyd ku talaan qaanaa meel jigaagteed ku talaan qaanaa meela fara badan baan qaanaa marka luqadaha kale meelaha loogu yeerayo xitaa hal bedelaan ku dhaafmeer TV in badan ma ku xidhnaa marka mid kale hadaan u soo noqdo Ethiopian baan ahaydaydi waxaan ka waday baan idin sheegi anuu waxaan aqaanaa dadka Ethiopian ka dhaqankooda aqaanaa ciidamada Ethiopian ka dhaqankooda aqaanaa marka waqti aynu ka chaanis badannahay maanta ma jiro sababtan ku sheegi Ethiopia kurkeedu wuxuu ahaa ciidamadeeda marka la yiraahdo kurkeedu wuxuu ahaa Tigray Tigray garbaha ay ku duuleysana waxa ay ahmaaro labadii maanta way ka maqan yihiin marka maanta waxaan qabaa hadii aynu is abaabulo oo is abaabulka laftirkiisa wax ayan maxaan ku raadaa qaabki la soo abaabuli lahaa inkastoo oo aan hadda ii muuqanin laakiin anigu kulli raayi ahanteeda qaab aan qabaa jira maanta wax inala dagaalami karaa maba jiraba oromadu ma horiso aniga ay weydii ma horis ana oromo ku dhaxdhashay oo aqaan dawladda deegaankuna waa dawlad ka daba dhulay foo dawladda magarasa abiye iyo addis ababa wax ka warsu umbi ka warsugaysa cid abaabul iyo cid u dhaqaaqto toonay ma jirto hase yeeshee waxa la rabaa dad sidii jabhadi online oo kale banaanka intay u baxaan wax abaabulo oo diyaar garoob la rabaa alxamdulillaah maanta dawladda Soomaaliyana way isku dhaceen Ethiopia taalifkeed inaga chance weyn bay noo tahay hadii Ilaahay ilaado inay waliba dagaal ka dhacaan aad ugu fiican lahayd oo Soomaali Ethiopia maanta isku barbaaran ban aad ugu fiican lahayd waliba looma heli karo waad maasan tahay waa ku soo noqonaysaa in yar baan oranayaa waxa weeye abaabulka aan ka hadlayno waxa weeye dadka cashuurtiiba dadkii lagu xoolayba laga dhacayaa abaabulku waxa weeye waxa uu fiican midka dadku ay wax diidi karaan ma aha inaad qori iyo dadku waxay fahmayaan qori hala qaado macnaheedu waxa weeye dadku inay abaabulo yihiin inay mudaharaadi karaan inay diidi ay dhigi karaan nalama dhici karo oo marka ay gaari la wato oo saddex askari oo Ethiopian wataan inay la kun qof ay soo bixi karto hor istaay karto oran karto qoraal anaga lama dhigka ha laakiin dad isku wada heebada 2 milyan oo daawanaysa laba askari 3 askari oo 10 baawr oo dhacaysa oo urasi baxaysa xagga halal iska daawanaya dawladda deegaanka ogaada dawladda waxay wax bedeli kartaa ama xataa ay dhiirran kartaa way oran kartaa dadkii baa kacsan waxaan halayaa
والله هرت عليا ما هو أمارة هنا ملتي كرتو صوبتا أمارة وحواي التوكيال واي وحاي انت بارد وحان كل إذا ما يمقشان والله دويل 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 باقو فرن دويل باقو فرن وطاي يركا كلا سينينا كمال سلو